halkani waa suuqa xoolaha lagu iibiyo, gaar ahaana ariga. Waxaan maanta u kuurgalay in aan ogaado xaaladda suuqa ka jirta. Tuulooyinka iyo deegaanada kale ee ku xeeran Jowhar ayaa lagu kala yimaadaa si ay u kala gataan noocyada kala duwan ee ariga. Tuulooyinka dagaal gaagaaban uu ka dhacay oo gobolaysi ah ee maanta aan suuq ay xool fiican ay imaanin, qaar ka mid ah dadkan suuqan wax soo geliya iyo kuwa ka baxsada oo ay ku jiraan dalaadada ayaa sheegay in uu sarokac ku yimid qiimihii hore ee lagu kala iibsan jiray ariga, waxaana ay sheegeen in taasi ay keentay dhibaatada gobolka ka taagan, sida fatahaadaha iyo dagaalada mararka qaar ka dhaca qayb ka mid ah gobolkan Shabeellada Dhexe. Xoolaha inay qaali yihiin oo cariiri ka jiro, neefka yar, labada neef hadda aan gacanta ku hayo oo hadda halka aan kasoo bixi 900 neefkiiba laga soo qaatay, waa wax lakasta cariiriga uu keenay biyibaxada, waa raayda goysay oo suuqiiba xool laga la'ya. Dhibaatadaas ayaa meesha ka dhacday. Marka nabad Ilaahay aanu soo naadiyo. Neefka halkan waxaan kasoo bixi 1,200,000 wankaas, labadaana waxaan kasoo bixi 900,000. Intaas ayaa biriga igu qabatay. Kan waxaa la gadi jiray 650 ilaa 700. Haddana biriga saana iga qabatay. Waxa lakasan dhibaatada keentay biyaha baa keenay, cariiriga baa keenay, godoonka meesha ka jiro. Xoolaha aaday qaali u yihiin. Dhibaatada itixaanyo badanaa jira oo iskaalkaalmaystay. Kuwa dabiiciya iyo oo Ilaahay keenay iyo kuwa ee mataqaanaa bini'aadamka sabab u yahay. Marka neefka birimada oo xaggeeya waxa waaye $70, kanna waxa waaye $40 yar. Sababtuna waxa waaye itixaamka jira, biyaha waddanka soo maray, dhibaatooyin kaloo ee iska jirjira, taasaa u sababa. Marka Ilaahay ha naga reebo, dadaalay u baahan yihiin, wax walba in la dadaalaa ayay u baahan yihiin. Anuka dad muslimaannahay, Ilaahay wuxuu keenay, la yaabi mayno. Wankan waxaa la gadooyay 2 million oo lacag ah. Laxdan waxaa la gadooyay 1 million lacag. Wankan waxaa la gadooyay 800 oo lacag ah. Sameyntan waxaa la gadooyay 700. Tanna 700. Tan 1,500,000. Barimada oo fiican waxa waaye tan camal waaye, waxaan la gadooyay 2 million iyo hoosteeda waa 1,600,000 to 1,800,000 ay u dhaxaysay. Xoolaha maanta ay sabdiga tahay, ay suuqa ku yartaa magaalada gobolka Shabeellaha Dhexe oo go'doon galay oo biyo ku hareeraysan yihiin, oo markaas oo hadda waaye wixii tuulooyinka dagaal gaagaaban uu ka dhacay oo gobolaysi ah, maanta aan suuqa ay xool fiican ay imaanin, neefkii oo qorax badan oo maanta la galay 2 million 1,500,000 to 800,000 neefka ugu yaroo 500,000 to 400,000 lagada jiray, oo maanta 800,000 lagado haayo. Intaas ayaa gobolka oo dhibaatooyin ayaa kusoo kordhay. Mahad Muuse Mahdi, mahad arkay warbaahinta City suuqa xoolaha.